استوديوga weliba laba qumac baa la dhahay استوديو dad badan ba magacay weydii muxuu ka koobay magacaasi waa waxaan xigmadan uga wataa magac wax weeyaan laba qumac kulay wax kastaaba laba waxay leeyihiin laba aragtiyood bay leeyihiin bariyahana aragtiyo waxay u dhacaan sida qumac oo kale dadku way isku garacaan aragtidii marka 1990kii sanadkii 2007 aan idhaahdo ayaan youtube channelkan 2007 bishii september ayaan laba qumac u bixiyay studio oo youtube channel ahaa walow aanan in badan ka shaqaysanin laakiin magacu halkaas uu ku sal leeyahay waana sidii baan ku xajistay magaca laba qumac marka